السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عقن دوار سليمان عولد علي بابا وحن دوني مسا م م محل أورني ده سومالي جيني كيد نيجو دقي مواسنة مثلا عيد ولا يا رحمة الله مناسبة عيد دردت بنك كيف عيد السنة يا أبا أنا قوم أنت بعد عيد وح السعودة دورشون أدك يا قبيلة كده السعودة حق هلدمانية البرلمان كي حق هلدمانية دينك أنا كشخصيان آري سليمان عولد آري سيد اللغو يقانا سومان لانت قبيالات بالاقا عيارا يتعادر إلا إيوانا أبورا اسكو كرتا لري أنا قوى أبورا كيبان قرد محمد أمين فاضم سيدا أي شوية كنتي وأني رأيت دلال وحانا ماني وحان كوري إذا ورقو ياقو عراري به ورقو يان دي بوش نمت دي جو بيدن ما وحالا لينو وركا أنو ما يرك مقالة قبلي آري سليمان عولد آري ورابع كيف تيمية ونقر ديا مركا ما توحن لجوغا داليرتي ما يرك أقلا تاقر سنا أو عدوال بلع إيسا سمارون ما هيت قوغوي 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 ده سيدة إسماعيل قجي هاي ده سيدة قجي ده سلف كونفيدون يالو ياخ marka hadda waxaan doonayaa in iyakuna fikirkoogu waa dhanka dhalinyarta magaalada laga yaqaan oo ma aragta qatarag xagga kubada xagga farsamada xagga aqoonta wax walba leh marka waa kaas waxaan ka bilaabayaa captain delot baba bismillaahir rahmaanir rahiim ciid wanaagsan asxaabta aar suleyman aar awleed waan soo dhaweynayna inta jabuuti joogta inta norway joogta inta adduunka dhan joogta aray wax weey qof balaadhan oo Soomaalida geeska Afrika degan dadka ugu saameynta badan ka mid yahay farxad bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo live-kiisa sida uu hadalku ku bilaabay bacdi ciid wanaagsan waxaan anagii aaro iyo dhalinyarada Gibiley aan ka midaysanahay inaan mar labaad aan soo celinno maayirka magaalada Gibiley maayir maxamed amin umar cabdi ma sha Allah oo nambarka radeyntiisa yahay 201 arintaa aarana waan isla qaadanay wax leenahay da magaalada mar labaad bilicdeeda inuu sii laabano inaan hadda waa birijadii iyo in magaalada buurta la saaro ayaamka qorshahan uu yahay iyo qorshayaal fara badan maayarka waan soo celinaa mar labaad maasha allah aad baad umaadsantahay aarana maasha allah way fiican tahay waa kaas waxaan ku yiri ay adiguna dee baba bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan saxaabta aare aad baan salaamayaa anigoo ka hadlay magac adeeg Gibiley waxaan leeyahay maay waxaan dooran insha Allah maay xadaamin maay xadaamin sababtoo ah maay ku wax badan ayuu qortay gobolka Bilcis ku shaqeeyay maay ka xidigu wanaagsan oo isla Gibiley way jirtaa waxaan aaminsan yahay jirin xadaamin baan gurideena saxaabta aarana waan salaamayaa aniguna soo salaamayaa dhamaan saxaabta maasha Allah aniguna waa sidaa aad aragteen anigu hortada ninku de laba waxna waan gurdaya horta ninku de aakhira isku deeriyaan baano waa habuuragay oo xagga qabyaalada isaaqay ku dhalay daabo yaa iyagu waxay gooni isku taagay shameeyeen de ta kale labaadna de maayir kuwa ninka de magaalada bilicda magaalada qurux badnayay ee fiicneyay mar labaad hadduu soo noqdona de deerkiima kama gubin inkastoo isaaqa wada tartamaya dhexdoodu ay abtiyaaladii wada yihiin haddana gaar waxaan u sii doortay maxamed amiin بعد محمد امين ندي نيك لبدين اني ديريان اي اها دي ابتيالايالنا دي وان دي لبا قف اسكو ما قيبين اي ادو محمد امين وحان كسو هور جيدي دونا وان محمد امين شدا اسماعيل وان ادو شن جاري ليه جاري وعلا ليستو دي مركا دي ما دي حكم اي بكان مقالة دي واحد بدن بقصو بيريه مرة لما عدنا كان سيئة دي ابو واي انجريس كو حرا روم وغسن بيلدين وان دي وحمالين ما لغو دي سكرا انتا اولك مي shata sane waye tobka sane waye wax fiican u sameeyay magaalada waa taa qurux badan ee reejibuuti ay ku soo xagaa baxayaan ee aqala kule waraab